والسلام عليك ما المات داويد ما حنا جيرتي ما انت مرحالة دو انتي ماري ما المات داوي ما حنا جيرتي مرحالة دو انتي ماري ورم الله فيدي من دي اللي كهرائي مصلحي دي دي الليري اقا ورد قوي الشباب ان مدفع لك تشوتي يما وين هاينة اسمع هورتو يا عائس علي هورا لو يري يهشي اسمع هورتو يا عائس علي هورا لو يري يهشي قرآن لغو عن مغلي تري هذا اللغو مهما ها تروض ودارو هايساني لوضان اسهرين باللي يري هايس هاللي اننا ورو اللغو ايني انك بشري بكي برانا يا وحورا اللغو يري اسمه هرتان هشيس اهين كلا حدا كهي بطرون ورمر حالة ماشي مرسان اي دي شاكا يا ايدا قيستا حتى انك بايقا ماشان تك دقا دوني دو يابي يابين وان حرف كسان اقو ود ودا مروه توس توسين وان كغل غلوعية ودا دا اما سليح لحشو انك ابا بين بينك ودا اما سديل dele britan se sheeg sheegay gabayo dheer dheer intaas aan ku soo koobay ayaanan si badin intaas aan ku soo koobay ayaanan si badinay warkala maanay waxa la yiri daana weyn qofkii geysto muslim diiga ka daadsha muslim duurka ku dhunta dambila la yiraay diinta sheekh fidinaayo daacise ku noqda warxamada daaciga la soo diray haduu diinta fidinaayo wixii diida weyn u dila ama dab saara arriyadaha ma waan hore loo dhihin diintu ra Rasulla so direi so dekte madokala intu Rasulla so direi so dekte madokala warana waxaan maqli jiray dadkan aad qalaysiin dar ilaahay ma aha damac iyo jacayl iyo malaha waa dabeecada dooqinu waase warana waxaan maqli jiray in badan waxay ku doodaan dagaalkiinu uu yahay had mudin ismu diine dalil qanciye ma haysan warkala maaray dagaaladii la galay oo dhamaan darabka loo qaatay duulamadii lagu rajiray diiratada naaxday dabac bay galsheen baa la yiri kooxdan leeyahay waraabaan guura wuxuu yiri ninkii darajo qaado maamul daadheeyo wali damac ku sii jiro cadawgii dugaagii daashaday dalkiisana u danaaninaayo in la dilo ka naxaya danta uu kale yahay yaa dareemayo garan waraxmadow tuqnima inay tahay ama cadaw dahsoon yahay mid u daaya labada arriyada samiday abdullana waxa uu yiri oo منافق ماشي او ماريو ندبكا يا لا مرسايا منافق ماشي او ماريو ندبكا يا لا مرسايا وركلماني ملاه منافقد عبد الله شيغات جيرتي مالمها وحن مقليا دغالكي لوغلا جيري قوانيشتا دبعا غلاي كليا ميلتري غنا وحا لوغ خمناي انو يري عيداي مدي خورينتا ديغانادا وما باهنين عيدانكا دولتا كليا غليا ور جنرال اودا وا دغالكا الا جوجيانا امرميو يري ورنكي ديدينكي yelaba waxa loo ogaaday in kacdoonka shacabka dalka lagu xurey karo arriyadaha ma waan hore loo dhihin shacabku al shabaab iyo shaytaanka heeska shabiyeen shacabku al shabaab iyo shaytaanba heeska shabiyeen warnamiyo hadii baalgamuundu iska dhaafno daabka ka gaadna beero si seeno abuurka dhulun dhawna misgeeda ka jisibna waan u duugna reeto roob dhoow waan hadalata fufana waan fooda biida ci ambuul ma niga nagaa soo isu soor anti aanu ma ka dhariyaano leeyo waxa joogto maanta ba waxaad keentay shabaab beeraha loo falo urur ma haysiin dadku waxay leeyihiin madaxweyne xasan sheekh waxa laga raba dad la amraa guul ma gaarsii karaane ama dawladdii hore ku shaqeeyo ha ka amar qaadato ama mid cusub la yimaado war la taliya madaxweyne ahir shabeel abd kariin nur xasan doob yar wuxuu yiri dadka dhibaatada wada madaxweynaha xilligan inay la soo gaaraan qalad bay ku ahayd dadka qaylinaya shakhsiyaadka u doodaya lama bedel kara dhahayna mamma talaan beelaha imagooda ku hadlayaan arriyadaha warkiyo kooban waa tii la yiri badis hagraaya hadiya jeer horumar say ku higsadan badis hagraaya hadiya jeer horumar say ku higsadan abdullah waxa kale la yiri dadan isku hadaf ahayn horumar waa ka hindado waxa la yiri su'aaliga dhaxsoon baan rabaa inaad dareentaane shabaabkay u dooda baryahan dawladdi hore bacda uga goormay marto looga diray hawl bal adba walaa war ma haysiina waxa la yiri ciidanka dawladda iyo dadka deegaanka al-andal iyo adanlaha cadawgu jooga cagtay mariyeen fuulirgoodna dhinacyada ay ka mareen la yiri oo waa go'doonsan tahay marka dadka war xumad tashilka ah oo dhahay dagaalkii shabaab lagu la jiray waa la hakiyay iyo dibaa looga soo noqday ha ka fiirsadaan wararka aysan hubin oo ay sheegayaan war aanu wax cadaw iyo adanlaha ma tagine ma waxa aad inkire waxa inta la tagay laga soo laabtay war adanlaha sida muuqata waa nin geesiye ciidamada deegaanka hoggaaminaya
ليا ورقباسو ميان لو غدين نورغود بو هاريري ور عيدانكا جنرال تريد دشا او غامينيا تريد دشا دولان كي ملينا عفكو يا لو وريتي ور كلامان ور فتح الله تشيغي سيني ادان لي هي يا عاد عادي عيدانكي ما عقتي مرشن ادان لي هي يا عاد عادي عيدانكي ما عقتي مرشن ور جنرال فعدي وسنه ترقل كسره كترسن ور كلامان ور مهايتانا تياتر كيك وليبا لكوسه شي عبد القادر جيلاني رئيس الوزاره حمزه اوخ كيب غلين ولي باري ولمن هولون غوبتي ايدا هم دوايه ولينا لغما مارمان اي نو دغالك شباب لنكشل هيرنا حضرتي ميلو كديدين كيك وليابي ور غور تياتر كي ماري اه لوغا دغميو شيخ عبد القادر جيلاني كخصه ور علماء مغالده كودا باتي علامه ووي ولان حسين غوري ميلو شكا كلا ور وزير كدينتي او قافته شيخ مختار روبو ما كخيب غلا حسك شيخ عبد القادر ور ولب ما اشيدي وزاره فسح ديال كاري نو شيخ عبد القادر لكوسه هرتو شيخ عبد القادر حمر ميو كخجاتي ور عراق ديارده لباتن برن در رسو قبر شيخ لك شيغاي ار ادا كلامان وحان وا هره مقلي جيره طول ما يا بين دينت اسلامكو استلي استغي دينت اسلامكو اسم دونا نو دوم وضا مريان ور عبد الله واحد كتقتي ولد كيس كديرو كلا دال لبدا ولد كيس كديرو كلا دال لبدا ور بشاره واه كلا ليري ظلمي كوبا دلين روح مسلمه دينينكي وداه دعوه اي دلدليان دبناها سيما دافسره واخ كلا كو دوغنه كلي داعدان جيرينه دب حقي دليل او قهل الاسم داليا ور واه كلا ليري دنهيده markay garato iyo dawga lo marayo dood markay wadaagto heshiis galisa diwaanka oo daawad dhigata umadi dawlad noqotaaye degdeg umad dileen aadanaha ruuxi diin li ahmad dheero waxa kale la yiri diin sheegad sidoo daaymiri dulucda dhaafsiisan dulmina lagu lifaaqo dhan kale loo dil dilinaayo oo duriyad wada dhalatay iyo xidid dagaashiida oo darteed culimada ah iyo dir ay loo laayo oo hatta duqow iyo ilmiyo dumar ka sheexaynin dar ilaahay ma hay uga wad duugnimo wardada duur ilaahay gili walku duuli iyo wal dililay daashka la fadhiidana dabka halgaado oo duugaasho ma leey wargooyin waxa horay loo yiri maanta xaaladu taagan tahay Soomaali gidigin burmado kakahay goob kasto achoogtan burmado kakahay warnimay oo badweyn baad gashayna waxaan idin kula talin lahaa fulaynimaan la la dhaygaga waa dabcaalnimo inta badana waa lagu dhintaa dhiranaanshaha dhaxdhaxaad ka noqo waa intay haaja dabaqda waranuna waxaan dhilay minaad duumatidna ajal dignaad ku dhaafi maayse warmaanyo galiyoona minjidaas kiirtiiba malka mood man kama moogadeen war waxa la yiri geeri lagama baaqdo naftan oo aakhir waa bixiye waan ballan ila noo dhigo loo biltiriyaaye iyadana ka bil roon gunima la isla buusaaye baalkii wax badan iyo wax badan ina baduugayay oo bil number iyo berita biye maalkeena gacalkay bareero sidaad u leheshaan baaska bilaawahan aad u dhacdeen waa u bogayaaye doqorhaydi saaciido xaq badu birmanaysaane arqaan loo maana leedii dhihin dhaxdhaxaad ka noqo inta haajada waqdaa war xaqiya baadil dhaxdhaxaad lagama noqdee xaqa loo hiliya war ama dhaxdhaxaad noqo masaqa si gelin leh arur saqiir raayo dumar ah waxba galabsana la leenayaaye abu aan qalif sheekh maxamed allah uu xariistay waxa uu yiri dugaagii ku boobaya waa lala dagaalayaa waba hees u dadin oo miyuu ka dignin helay fulow guuli ku dhaweeyda fulow guuli ku dhaweeyda